وعن وراكسان إدلاهان تيم بإخيار تهوض النقل السعوتاي كسور دوادا مركلية برنامج كيني فرانقين تا سياسة دا او عاد هذا هنو كالوغا براتين قد بدا حيسها بدن المان تا كسو قادن دونا نو حاكم مدن مدحوين حسن شيخ محمود او كعود سدين مدحوين يهوري فدرال كسوماليا محمد عبد الله فرماجو إنو دحدح هذه يرز الوزارة هدل كايثو بي أبي أحمد قد بدا كليان كسو قادن دونا نو حاكم وضبطا كليان كسو قادن دون نوحا كميدا محا كجيرا قيري دا لغوت محا كجيرا قيري دا كود عدير هزلو زارة أبي أحمد يو أزحاب تا معارض كي سومالي لان او كود واغدي كويو طبان كبشن إن أي كدقي دونام بنام بحيا ووين قودهان بقييغا سومالي لان مالين تا بريا شعب كدالكا كين يو دريري دونا دمام با دور شادا دالكاسي وربحنا يانو يدين كهينا يغدنا مركلا إيا برنامج كيني فلنقين تا سياسة دا وأنا أقول لك أن هذا صاحب كي بدان بدان كسوده وده هو الشاب أحمد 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 oo aad filayeen aad maanta aad u soo firfirisay madaxweyne xasan sheekh maxamed xogaha soo baxaya waxa la sheegayaa in uu madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo uu ka codsaday inuu dhaxdhaxaadiyo isaga iyo ra'iisul wasaaraha dalka isoodi abi axmed ee wad maasantahay horta arintani waxay soo shaac baxday habeenimadii xalay iyadoo ognahay safar inuu madaxweyne hadda maanta uu ku tagay dalka ee leeyahay Uganda ee laakiin ka horba madaxweynaha Soomaaliya xasan sheekh maxamed arintaas waa waday isaga oo dalabaad u dirsaday madaxweynaha hore ee Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo maadaama ay saaxiibadow ee ahaayeen abi axmed ee tan iyo markii Ethiopia ay bilowday inay faragelin toos ah inay ku sameeyso gudaha Soomaaliya iyaga oo waliba markaas ku andacoonayo dhahayo al-shabaab la dagaalayna waxaan ognahay in gobolka gada inay soo galeen oo doolo hadda matan ay ku sugan yihiin ee la sheegayaan inay ciidamadaasi ka sii bixi doonaan oo ilaa iyo ay balcad ay tagi doonaan ilaa iyo balcad tagi doonaan balcad ay tagi doonaan maanta u dambeysay waxay duqeyma ka sameeyeen gobolka Hiiraan ay ka sameeyeen ee qayb badan ka mid ah iyagoo matan ay leh halkaas waxa ku jira ku dhumaareysanayo ee madaxda ururka al-shabaab taasi markaa waxa ku tusinaysa inay ku soo gabanayaan magacaasi ee saas daraad ee xasan sheekh maxamuud wuxuu ogaaday in Ethiopia hadii uu la saaxibin ay mataqanay wax badan ay ka qafayso in dawladdiisu ay fashil ku dambayso fashil ku dambayno saas daraad ee markaa ergo u dirsaday oo uu yiri madaxweynaha hore Soomaali maxamedullaahi farmaajo iga ergeeya oo u sheega in arintani uu soo dhaxgalo samarkaasina uu safar dibadda uu ku tago maxaa dalka la yiraahdo Ethiopia waayo waxa ognahay inay asaga saaxiib yihiin abi axmed saas daraadeedna uu naga ergeeyo oo uu yiraahdo war ninkan hadda diyaar buu yahay masarna xirirkii u jaraya idinku idin soo noqonaya ee ma taqaan arrinta iyada ka olole laakiin maxaa abdulla farmaajo ka cudur daatay wuxuu yiri aniga hadda shaqo ma hayo ee inaan hadda safar dibad aadana waa rabaa marhabo xilligan uma joodo ee saas daraadeed dowladda waxay leedahay wasiirka dibadda ay leedahay marka isaga wax loo diro oo ma taqaanay ka ergeeyo iyo dadka kale ma taqaan loo dirsan karo marka arintaas cudurdaarkaasi ayuu ka muujiyay ee badano siyaasinta qarkadoon daawanay waxay leeyihiin ninba wuxuu ku mahmaahay wuxuu yiri markaan aamus dhahaba waxaan arkay ay sarar wata aad weyn ee waxa miyaal soo lama dhihi karo madaxweyne xasan sheekh maxamuud wuxuu yiri Soomaali heshiisa dunidana heshiisa la waa halka ku dhigisi buu ahaa marka madaxweyne xasan sheekh maxamuud soo lama dhihi karo dokumentiga iyo arrimaha siyaasadda ee ama dibadda ha noqoto ama dawladda ha dariska ha noqoto arrimaha lagu wareejiyay waxba kama u sa faa'iidin soo lama dhihi karo bidaan horto arrimaha xasan wax badan baa isku biirsaday kow waxa isku biirsaday colaad hore oo ma taqaanay u dhaxeysay dawladda liiraado imaaraadka carabta iyo waliba Soomaaliya xilliga hadda uu xukumay farmaajo ka dhaxeysay iyo waxa eedan isbiirsaday isaga oo marka ajenda kale inuu dalku maamulo rabay oo ajendiisa u saxan yahay oo lahaa hore wax u khaladay ma taqaanay sax iyo xukuumadii meesha laga saaray oo iyadana ma taqaanay qaarkeed qayb ka mid ah dagaalku la jirto in ma taqaanay isbahaysteen waxa soo baxay marka in isaga siyaasadiisi uu ka iibiyay dawladii xilligaasi iska soo horjeedeen dawladda hore uu ka gaday sida Kenya uu ka iibiyay Imaaraadka markaa uu ka iibiyay maxaa Djibouti uu ka iibiyay
لكن وحكو فشل مي دولدي كلا إيه درس كلا سيد إثيوبيا أكلا يمريكان كا إنه حرير لصه ما يو تاسع كهوستي أو نكو متقنا يو أرنتي وحي مركا تاسع مشا وحكا صوب هذا مركا إن بقول كم معلن أوه الرئي حسن شيخ محمود إن كل ما يسي سفر أوكري ما أنت وسافر كسديدات ويوغاندا وهذا كتبيو كرتاي مركا وحن لب أنا مدة سنة ضح إن أنت أكبحه عبارة ضلك كجرو العقب بدل ما أكون بحس خرج كم ترى سفر دي ساسي وحاسس أقدر لما قرشين مركا ليش اللي خلاه إيه وزير كريم هدي بده وهو راس إنه قبطنا إسه هوري سوق قبسني وهذا وزير كريم هدي بده هول وطالع أنت بدل ما وجهت تبه هوري ولا سوق مي لكن خلاف قاعد أقول حي جيبوتي عكربا إثيوبيا يوسوماليا إن دبلوماسيين تسا جارك أي قدر صدق يعني ما تغنى في عن وأنت تصير صدق ما يو وحنا هذا وصاب بحدونا إذا لفت إذا ماشي كجرتو تي إذا مراكنك أو إذا نحل لو بهاي بدانو إنك استو ملحوين حسن شيخ محمود وحبنا لقف لها يي وحي لقف لينا آدم مودو إنه سا إنه قرم مراي ودك قارك أيليهين دبال حمد وحو كبل لعبي سياسة ده هرقو كبل لعب أي دبضن أيليهين الدولة إثيوبيا وحي عركتها الشباب أو أفرتي سنة أما شنتي سنة هاد أودن بيسير ملحوين محمد عبد الله فرماج وهاي أن كسو دولين ونمن أي أهاين للاد قالهم هي دولة فدرال كحيلة وقامني فرماجو أن أولاد قالهم يسي إثيوبيين أي كنا بدك شيء بكو دينا بقاسي وحي كسو قاعد وحي كسو قاعد حل حسن شيخ محمود حل أي ويرين دينا بقاس وجوده هو اللي بعدين صار لقيان كسم أي سنة حل وسود ويستي مصر أو دولة إثيوبيا يدو أي كده حيان حالات عن الصعود ما قرنا سووي جنيل يا خطرت عليك أي كذا حيسو وقلوا البأيليهم والله ما تعبتان أيليهم أيو حرير لسني مرك أرين تعسي سيدي وسورة جري كرتائن وأبي أحمد أجرانشة وكهلو أما ذلك إثيوبيا أجرانشة أي كاش حتى هذه أم وزير أخيرا دبي الله درو أما أسرق لفتيس وتوه إرجع الله درو أيوه أن لغط واقن مسار لا إن حرير كل الله شري إن لقنا نقضي محاكم كلها سردون كذا مجرد ما كنت شكوت شراء اسم مساردو أيلي يهين فدي حرامي اللي قلته بره شراء إذا ملا محاكم كلها جواه أي دون يعني إن كسمه يقل مدرك يكسم إستان فريستم ولا يكسم إستان أيضا أون لشيء إن لقنا نقضي سدي بأسرة جلسة إنه أبيه وفرجرين تكذا يو دولة فدرال كسماري تاسي وحنقول شاب إنه واحد وجد أفيك معها حسن شيخ محمود والله هذا لو كل دون بمتقنا الشيء إن دوجد موجي مركي مصر ايه كل من مدحينها الصومالية حسن شيخ محمود السيسي وحامت غناي حضلي سيسي أويري حسن شيخ محمود سواف قرني إن وبيج النيل قدير ديسة إنه مت غناي ونقطع جرو إنه كان لو حي ورصحفات بصوص عري ساس درادد مكي ورياش يسأل ويدين عفاين كدولة المحيري عرفت هذا وح كتير ملهم وح ناوخو سيعنا وبيج النيل ما جرتوا كده مصر ما سوف رجليسة وقت عرفت أيه وأنا كشكتان ما تفيد هذا ما دام تروح سواف قرني أدي دين سعد وشجر أفهمه كوك قرآن صوص صاري هو يعني أنت عمال الآن بحاجة كوك خلدني ساس درادات وحنحرر في عن الله النهاية مصر وحي قرآن متعنا خلد بوها وبيجي النيل لما تعنا مصر بعيس كله واجد هل كاسي ما تعنا بعشي إلا قشة ما كساس درادات ما ك هذا وحلاقون نقوم كرا ما دام مصر وحي كسوق جلنس وحي كاتب بسمين إيسنترين نقالة كوك قرن مسمين تري كوك قرن مس وحي كوك قرن سمرح ساس درادات ما ك حسن وح أفرا إن هذا ما تعنا عرفتي وغرق أسمي خلاك هاد إنه قرن قضو وحنا قلنا نقوم كرا ما ك إرجدن أدرس ضاع كسو الرميان إن أي وصحفيين تيجي قطعين هان مصر أرمينيا كلها شيني أنا أنا ما بخصيان ساس درادات جيس كاس وان كنا قلناي كده من جيس في أنا وصحة يتوب الله سميستان إذا ندول لك أي وده ما تغنى أي جوجيسو ما هو قريدة ما تغنى إكل جدنا لسه ما تغنى أي إذا ماش كسرتو ساس كلي هدي أصلا حلبه النقل لكن هدي هدا تغيير هذا صح هذا أوسي أو ما هم ميلتيري قودي دوني أنا متخطط وبرتان جوده الصومالي حتى ميلتيري ميلتيري مصاري أو ما له توباري ما أهل توباريال بكين سنة يعني لكن أيضا الصومالي على توباري تبي له غير ريا مر ومصيبة كذا وقرشاد اللي دوني هي الصومالي يعني الاسكوتشي اسكوتشي إثيوبي إثيوبي الاسكوتشي يا سعودو يا سعودو مركا وأركنا إن شاء الله ماشي كده دا وضيال وحينص السعودة غير الشيء إني كنت ميت رجل جاري ذلك إثيوبيا iyo waliba qodobka kale ay ka mid yihiin asxaabta mucaaradka ee Soomaaliland gaar ahaan xisbiga wadani oo ku dhawaaqay 12ka bishan oo ku beegan maalinta khamiista in ay ka dhigay doonaan banaanbax ama wacdaro waxa ay ku tilmaameen guud ahaan ba Soomaaliland iyo maamulka uu hoggaamiyo Muuse Bixi oo diiday arintaasi oo laga yaabo inay ka timaado qaralaasa siyaasadeed ee bidaar oo haatan bal waxa ku soo dhawaata
بل أصحابها معارض كسومالي الآن قال أهان حزب جودني نك لو قم قعاب قدومي يعرف شالي وحصوص على استدمنتي بحصوص على وحقوق شاقي إن معلمته خميس تاء أي بيشو كوب بيجنت هاي كوي يتبانك إن جود أهم بشعب كسومالي الآن أي سوسا بنام بحان وعذرنا أي موشيان تستو كل لغته ما نيرة ما قرنا يساي أي ديدين هنا مصبيح وكتب ما قرنا سامين دون يعني كان كل احترام لا بحترام وقطب أبو كسوقاتي قبل وحترام يقول يجيب وحاتا كسوقاتي قرا الكيسة استلم من تكيسة مرك أنا تحسي ما ملكين وديدين يعني ساي محيكولا مقتارن تحسي هرتو حتى الأوان أنت عاد هل إني قطب صاب حيو حوشي جيا إني كل من سراكيش عيدا كسماري لان إني أذكر راعين إني صاحران قدوميها حزبها وطني هو حسي نكلي هذا وايو وطني هذا وها قدومي وهو قامي حسي لكن وحاء ما تغنى مشرح وآه عبد الرحمن عرو ساس درادة مركا إنك ما تغنى باش كوك إنه يوم مركا ما تغنى باش وضو وحسي وياه هرينا ما تغنى تجوي فربضا دور دك سوق بتوع حتى وزير كي موها مدحتوه ده حلق السرايو يوم ما تغنى هنجري ساس درادة وحي فرين إن تقال أنت اللي جايرين موها برنامج حيدا سي إن هرت حسي الله صاحره وحكرا أيضا ما تغنى أد وها اللي يي مانته ما حل بقى نظا كسر جدو حزب وطني يولي بقعد لبضوة يجوا شيء جيو إن الديار وجهين إن قبطان مظاهرات كاس إن يجا هايين ضد كي ما تغني تستور كقرية إن ما قطب كاس وف الصحيح إن مظاهرات إن السميان ولي بقى ويل الير ير أو دار ير أه وما تغني يا وحش شيء جن إن الدنيا حبضن إسكت جيان عرو أو الديار وجهين إن مانك ما صبت ده إني سميان خميس دائما خميس إني دفاعان يمتى أنا يهرجين يا وحياة بعض الأيام كانوا وحائي لقطي نك اللي يرادو إره وحامتا الأور هي قوة مدعينها جبوسه أو فيم الأيين ساس درادة جبوسه وكلب كل ما يبيجي سي وجي جبه أوه إني قادي وين وحتى سلادين متى أنا يكعرين إني يرى مكيل غريبه ساس درادة مركب وحاقو دوني إن مظاهرات كاسي إن أود أيها مظاهر ما حزبين معارض يقولون هل كحكومة ذو أيدي دنتهاي وولي بأن أقول هاي إن أنت صوجين إرجال الله دري مدحونه وأودي لي مع اللي ما دي الشلي سب برير أه يوم ترى أنا دبق عليه جنرال كجودة عيدا كبوليسك يوش هاي وويري حل دبانك أنك ونقصوا مظاهرة سمير حسنات ملهن كده هنديجنا وحسنات وخصي مله ساس درادت ويلير oo aan aad ma tahay ula yaabay akhligiisa waa derby jeef buha laakiin hadduu ka soo baxay waxa jira mandela afayenka ee derby jeefka ula baxay wiilkaasi isagoo ooyayo baraha bulshada soo galay oo uu leeyahay war madaxweyne musabbiixi war cirro war walaalayaal oo dibkan anaga garaneyno dibkan anaga garaneyno anaga shacab ah idinka barimkaas dagaashaan waad carareysaan ma tahay qurbaha aadaysan laakiin anaga halka ma ku dhamaaneyna waan ognahay dhibaatada ma tahay oo dagaal la soo mariyay saas daraade walaalay dalka naga gubinay idinkii heshiiye oo anaga waxaan siyaasadana wax ku cunaysan waxaan naga ma soo gaaro amnigaas anaga danno ah oo amnigaan ilaashan amnigaan xilliban kale leedahay barxad batoon iyo xildhibaano kalaba waxay ugu baaqayaan golaha ciidamada ee amniga waxay ugu baaqayaan in aysan ka mid noqonin maamulkan maxaa ku dhahay xisbigan hadda maasha uu gaaminayo iyagu ay noqdaan dad ama military ha noqdo ama boolis ha noqdaane dad iyagu kala qabtay dhaxdhaxaadii ilaa waa xisbigu ka tirsan yahay muuse xisbigu ka tirsan yahay gudoomiye erana waa xisbooye in azhaabta ayna la kala safanin ay noqdaan dad ka madax banaan iskaab qabsiga ma garanaysaa u dhaxeeyay maamulka hadda gacanta ku haya azhaabta siyaasada marka soo lama dhigi karo saraakiish ama boolis ha noqoto ama ha noqoto ciidanka ha noqoto waxay la safanayaan xisbigii kulmiye ee hadda maxan ku dhagacanta ku haya ee xukuumadda gacanta ku haya ee horto waxaan la soconaa adduunka oo dhanba sidiisaba markaas xukuumadda gacanta ku haysa meesha ayada ah yaa booliska xukunta ee haddii salaaw soo qaadano mareekanka isagoo ma taqanayo markuu ku guuleystay Donald Trump mudaharaadayaasha maxaa la sameeyay way ka hortagayeen way ka celinayeen waxay u celinayeen ninka ma ku guuleystay oo laga reebayaa markaas saas daraadeed marka wad adduunka dhan waa sida ayada ah xukuumadda markaas meesha ka arimiso ama xisbiga ku imaado ama qaabka la ku imaado ee iyo booliska garab u yihiin waxayna ka difaacayaan mucaaradka iyo qof kasta oo ma taqaan mudaharaad ama duulaha ku soo sameynayo iyo ka celinayaan laakiin marna ma dhici karto
إن بوليس كأي لصفتان معها معارضك ما دعي كرتمان دعي هدون كمان دعي ساس درادة برخت بطون يكمل دي هاي حزب جا وطني يكمل دي هاي وعره أصيغ ما تغناي سلام تكفور يا أصيغ لفتي سو مارس يقول سيجارو يوم ما تغناي يورها بع واحد ذكر لوش بيانه وشعبك لو الله ينير ما ندويد مر بيسكت ديني مظهرك ناس سميان dadka ku dhaawac maayo waxa kamid ah barxad batoon waa si gaar ah yama tan loo beegsanay oo la rabi in la dilo maadaama haday heeb ahaan asay ma tan dadka heeb soo oo kamid yahay xisbiga ma taqanay kaalin muhiim ah oo ku leeyahay ee saas daraadeed dadka reer Soomaaliland waxa dan u ah inaysan wax mudaharaad ah inaysan sameyn laakiin ay sameeyaan in ay dhahan anaga dhaxdhaxaad baan kanahay mudaharaad ma sameeynaa xukuumadda ma tan lama istifnin ee lama nasifnin mucaaradka هذه ساسة معيان أمني قد متعنا بهريان إنما كان متعنا قيلنا السياسيين دنا إيه قاعد دبلوا هالشين دهنا بدانو دب بدن بواحد سويدين يان دولة إنجليز كوا حيكون بحساب دقالة بدن عم إذا ما ده هالنقطة جراه وكيلة هالنقطة إياه حبنا هولي ببرلمانك إياه دولة دبا وحيكت تاجران كواياش دقالة إياه وري بحيكت تاجران حتى إنك مشارك حيكت تاجران وحيابه أمر البسوق عطانا وحاكم إذا إن أي قطان دور الشحر أو حلال إن أي قطان وإنت بدن جيجي الصومالي مركا هذا لا تلمام يو حالي لهذا إنت بدن ماشي كلية أما حلبانك السيدة عدد اللوغة صدورته أما مدحوينها السيدة عدد اللوغة صدورته وقفك مقرن سكار كيس وكل عضينا يو شعب كاي دورنا يان إنت بدن حلو أمانا السومالي لان بلو أمانا أرنت هاسينا دادكا في قلبك أما وضا ماذا وسترينك اللي لهذا أما يوروبو كلي إنت بدن عاونا يي inna ay ku hayaan arinta Soomaali dhigi kara marka doorashadii dhaqaalaha ay ku bixinayeen in doorashada madaxweynenimo ay qarsoonto way hakad baa ku iman kara Soomaali dhigi kara arintaas horta doorada ingiriiska horey bay lacagta u joojisay wuxuu lacagta Boris ka isiinaysay bishii lixaad bay joojisay markii mudaharaadka ay soo qaadeen xisbiga mucaaradka oo lagu dhaawacay xildhibaano ku dhawaaqay in lacagta Boris ka isiinaysay ku kabeysay inay joojisay marka dowlada badan oo reer Yurub ay gaamatay inay joojiyaan baa laga yaabaa taa kulada isiinayeen ee waayo hadda wadada ay ku socoto wadada doorasho lagu qaban karo ma ahan ee doorashada waxa ka dhiman 93 maalin ma ka dhiman kartaa waa 3 bilood bisha ka dhiman saas daraad lagu ma qaban karo doorasho kartaa ee hadii doorasho aan la qabanina de wax lacag lagu bixinayo ma lahan ma jirtee haddana shirkadihi iyo mataana ganacsiga reer Soomaaliland ee iyaga ma taqaan kaabay xukuumadda iyo mucaaradka intaba dhaqaalaha ku bixinayeen iyagana way ka diideen ma taqaan inay arintan ay soo dhex galaan oo Muusa ka diideen dhawayd saas daraadeed markaa Soomaaliland waxaan u maleen in wadan madow inay ku socoto oo 1994 qabaalka ay u dagaalayeen ee musabbihi xasuuq baan u geysanayay muxuu aha magaalada liirada muxuu aha Borama inay dhici doonto tan ka cabsan doona ka cabsanayna aad iyo aad buu mahadsan yahay saaxiibka Bidaan oo aad falanqeeyay weyn dhanka siyaasadda wad maasan tahay Mr. Bidaan ee dhaga ee daawadayaal waxa ay noo soo socda ee qodobada ay ka midiyeen shacabka dalka Kenya Bidaan oo bari subax waxay u dareeri doonaan guud ahaanba doorashada dalkaasi Kenya laakiin bal waxaan ka hormarin doonaa qodob muhiim ah oo ah geerida la sheegayo ee ku timid ra'iisul wasaaraha ee dalka Ethiopia Abiy Ahmed arintaasi horta waxba kama jira oo waa bunbunin saxafada ay bunbuninaysay weeye mana ahan markii ugu horeysay oo hore Isaara Abiy Ahmed liirada uu dhintay ama uu xanuunsan yahay oo dalka dibadda loo qaaday hadii maanta intuu yar xanuunsado isbitaal uu galo oo ma taqaan xanuunka dadka caadiga qabto waxa la leeyahay uu geeriyooday waliba inta badan dadka sameeyo Abiy Ahmed ka warqabto moogii intuu ka hor istaagay baarlamaanka yaa wuxuu yiri aniga ima caayi kartaan hooyadii ima caayi kartaan qof iyo caayi ma soo xiri oo ku jeedo YouTube-yada iyo Facebook-yada iyaga lacab ka sameeyaan buu dhahay hadana cashuur dalka kuma soo celiyaan waxa bunbuniyaan oo kaliye saas daraad wuxuu yiri marahan Ethiopia iyo Soomaaliya adreesada saxda ah malahan oo dadka lagu soo aadiyo wasmaha YouTube-ka markii iyo Facebook-ka ba ay ka shaqeysanayaan saas daraad marka qof ay ku xirtaa wadamada reer galbeedka ama Kenya ku soo xirtaa way iyaga ku xirtay halka ka lacag ka shaqeysanayo oo lacag loo soo dirayo iyo hadan habeen imaan waxay wadaan bunbunin ah inuu zara ma taqaan dhibaato ku dhacday inuu dhintay in la dilay iyo wixii la mid ah marka arintaas wax ka jira malahan oo reer ma taqaan wuxuu wadaa shaqadiisa caadiga ah buntaan iyo wata laakiin xanuun wuu jiray laakiin xanuun weyn ma taqaan ma ahayn aan kugu darbidhaan oo maalintii daraad ahayd ra'iisul wasaaruhu waxa uu ka qaabilay wadanka la yiraahdo Italy iyo hay'adda waliba caalamiga ah ee kaabayaasha dhaqaalaha horumarinta dhaqaalaha ku kaabta dawladaha gaar ahaan Afrika ku kaabta waxay bixiyeen lacag aad u fara badan asagana ka gudoomay marka arintan waxaad dareemaysaa in ay arrin saxaafadu ama mucaaradku ay bunbuninayaan inay tahay baad dareemaysaa marka midda labaad mar aan akhrinayay wakaaladaha Ethiopia gaar ahaan kuwa mucaaradka ku ah ee inta badan xaqiiqooyinka soo qaata
ma aysan tilmaamin waxaanu ma aysan tilmaamin wax geeri ah waxay sheegeen inuu sometimes waxaanu san yahay haddana uu xaaladiisa caafimaad ay aad u fiican tahay marka Soomaalida iyo dad badan baad moodaa inay ma garanaysaa si horboodayaan oo warar aan xaqiiq ahayn ay faafinayaan ee guud ahaan ba dalka Itoobiya hadda markii si la yiraahdo uu degan yahay maadaama laga guuleystay kooxdii qowleysatada ahaa ee TPLF maadaama laga guuleystay ee dalku waxaad moodaa inuu u jeesanayo dhanka horumarka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee meeshaasi hadaan ku yar noqono waxa TPLF iyo horto dawladda abi waxa u socda wada hadal inkasta Soomaaliya wada abi uu ka biyadiiday markii ma taqanay oo ergayga u qabilsan dalka Mareykanka uu tagay Muhammad Qale iyo waliba ergayga u qabilsan Muhammadowga Afrika labadooda ma taqanay booqdeen waxaan la kulmeen maxaa hoggaamiyaha TPLF Division Gabriel Mikhail iyo waliba afhayeenki ee la kulmeen ee waxay isla hastaan hadal qaadeen qaabka wada hadalka loo dhigayo iyagu waxay codsadeen in hab caalami ah in loo qabto oo hab gobol laga bedelo oo awl waxa la rimaa Afrika inay dhacdo xadiiso laakiin hadda waxay raadinayaan hab caalami ah madaxaan ay doonayna ee abiina uu ka biyadiiday oo Mareykanka markaa isma safiicneen wuxuu jiray hadii madaxaan Mareykanka arintaas ay soo farageliyaan dii anaga halkii ka sii wadeena baashe mana yeelayno ee taasi waxay ka muujiyeen madaxaan ay biyadiid taasi oo laga si qabo in mar kale dagaalkii inuu dib u soo noqdo inkastoo TPLF mar uu waliba uu hadlayay Gabriel Gabriel Mikhail uu yiri in hadda ay khibrad u yeesheen dagaalkii markaasina ciidamo ku filanna ay haystaan dagaalkan hadda ma taqanay tooskii u galeen dagaalka ay bedeli doonaan oo qaab kale ma taqanay u dhigayaan taasi oo loo maleeyay dadka qalinka inay u weecan doonaan laakiin dagaalkii ka socday halka ayadinu soo dhamaanayo u badan yahay inkasta oo kubi ola oo ma taqanay iyagana ay dagaalkii meeshii ka sii wadaan ilaa hadda oo xal loo la'yahay oo goobo badan ay ma taqanay markaas soo bandhigayaan ay qabsanayaan laakiin guud ahaan hadii TPLF la heshiyo kuwan kale wax ay sii sheegayaan malaha aad iyo aad baad u mahadsan tahay Mr. Bidaan Bidaan oo bari subax waxaa loo dareerayaa dalka Kenya haduu ebay ku simo ogol yahay waxaa loo dareeri doonaa doorashadii dalka ka dhacaysay dalkaasi Kenya waxaana ku tartamaya laba xisbi oo waaweyn bal ku soo dhawaa ayaqtaas horta maalinta berita ah oo taariikh 9 ku beegan dalka Kenya waxa ka dhici doonta doorasho taasi oo ah ama dhaxmari doonto labada nin Uhuru Muigai Kenyatta iyo William Ruto oo matana dhaxmari doonto kuwaasi oo waliba markii la eega taariikhahan William Ruto waxa saaxiib dhow ah madaxweynaha dalka laba mar waad u dambeysay ba asaga matana madaxweyn ku xigeen uu ahaa oo soo galiyay doorashada marka waliba loolan adag bay matana xilligaas la galeen hoggaamiyaha xisbiga ODM matana la yiraahdo Raila Odinga ayna laba jeer oo had u dambeysayba uu sheegay inuu asaga guuleystay laakiin iyaga ay ka xogeen laakiin siyaasadu way isbedeshay mar walba madaxweynaha dalka Uhuru Muigai Kenyatta wuxuu sameeyay in uu xulafa la sameystay ninkii la yiraahdo Odinga oo uu doonayo in 50 sano ay soo socoto in asaga dalka in uu xukumo saas daraadeed marka wuxuu sameeyay saaxiibtinimo siyaasadeed waxa ka biidiyay marka madaxweyn ku xigeenkiisi oo horay ee ballan ugu galeen in 10 sano uu haysto Uhuru 10 sano la siiyo Ruto saas daraadeed marka siyaasadda laga saaro ninkii yiraahdo matana Odinga laakiin ma aysan noqon markii 10 sano u dhameystay ninkii madaxweynaha yiraahdo Uhuru Kenyatta wuxuu saaxada ka saaray madaxweynaha xukunkiisa wuxuuna keensaday meesha ayada ah Odinga meesha marka waxa ka dhacay marka oo bari laga cabsi qaba dadka Kenyanka in madaxweynaha xukunka uu sameeyo khalqal siyaasadeed laakiin sida la wado ogyahay ama la wada socdo maxkamada caalamiga ICJ waxay ma taqanay horey maxkamadeysay oo ay dacwo laga geeyay madaxweynaha dalka iyo ku xigeenkiisa markii dalka ma taqanay ay fowdo ay ka awreen saas daraadeed madaxweyne ku xigeenka waxaa la leeyahay feelkiisa ilaahay hadda saar lama xirin waa taagan yahay uu furan yahay waxaa lagu furan yahay waxaa la doonayay in doorashadan hadda dhaceyso in hadii khalkhal amni uu keeno in feelkiisa meesha ka sii socdo oo ma taqanay saacada lagu soo qabto ay doonayeen aan kugu daray labada madaxweyne ee madaxweynaan hadda la rajeynayo inuu ku soo baxo waa Raila Odinga iyo madaxweyne Uhuru Kenyatta labaduba waxaa la sheegay inay yihiin ama ay ka soo jeedaan dadka Ingiriiska la dagaalamay qoysas ahaan dadka Kenya ugu lacagta badan ugu hantida badan ay yihiin oo xataa hadda wargeysigu waxay leeyihiin lacag kor u dhaafaysa $30 billion oo dollar ayay labada qolaba Raila Odinga iyo madaxweyne Uhuru labada familba ay ku leeyihiin oo qaarada Afrika iyo Yurub ay ku maalgashadeen dhanka kale waxa uu mar uu banaanbax u ka helay ninka la yiraahdo William Ruto waxa uu ku calaacalay
in uu dawladda uu ka cabsoonayo ninka la yiraahdo ninka saaxiibkiisa ahaa uu uhuru Kenyatta inuu ka cabsoonayo laga yaabo inuu dilo uhuru oo u jawaabaysana waxa uu sheegay in saddexdi sano ugu dambeysay ba uu banaanka iyo fagaarayaasha uu ka caayahay marka wuxuu u maadaama saddexdi sano ugu dambeysay ba fagaaraha iga caayisay kuma dilina hadda de dil kuma haye buu ilaahay ba ku haya laakiin aan wax qorsho ho dilo ku haya ma jirto buu marka inkastoo dawladda Kenya markii si la yiraahdo ay santar u tahay wadamada Westernka la yiraahdo ama reer galbeedka diblomaasiyintooda iyo safaaradahooda markii geeska Afrika la yiraahdo bidhaana waa meesha kaliya ee la dhaho ma garanaysaa waa ku kulansan yihiin haddana doorashada kor joogteen fara badan bay ku leeyihiin marka lama filayo markii siyaasada barbar loo filayo inuu qalalaasa siyaasadeed inuu ka dhigo sandiin bay badan tahay mid kale waxa xakameyn lagu sameeyay baraha bulshada ee ku xiriiraan sida Facebook oo kale dacwada loo gudbiyay maalin dhaweyd oo Kenya ka gudbisay ee saas daraad way ka soo jawaabeen waxa dhayn wax allee wixii khalqal amniga gelinayo Facebook gaas qofkii soo galiya waan ka xirnaa akoonkiisa wayna sameeyeen akoona badan oo hadda ma taqaana ay barbagana lagu sameeyay iyo hawada ka saareen ee saas daraadeed waxa dhici doonta in dad badan oo maanta ku dhiiran lahaa inay barbaganda fara badan inay sameeyaan oo ma taqaana meel yar wax ka dhacay wax weyn ka dhig lahaayeen inay isu suurta gelin maadaama barahi bulshada ma taqaana la xakameeyay oo waxa hada weyn ee yaa la rajaynayaa marka aad fiirisay inta badan inkastoo oo dawladda Kenya ay sameeyso ixsaad wax la yiraahdo ama qiimeyn ay sameeyso Maraila Odinga iyo madaxweynahan hadda magaras xilka ka sii degahaya ku soo baxaya ma William Ruto inkastoo sidoo doorasho aan la saadaalin karin haddana qiimeyntu maxaa la sileeyay baad sileen dalka Kenya intii saad ogtahay mar walba waxa ku guuleysta xisbiga markaas talada haya cid uu garab siinaya marka hadda xisbiga Jubilee markii la dhaho uu kala baxay oo matalay kala tageen laakiin waxa ku saaray kaliya madaxweynaha saas daraadeed madaxweynaha wuxuu saaxiib dhow la yahay ninkii leeyahay Raila Odinga shacabka maaha Kenyaanka ah waxay aad u rajeynayaan inuu soo bix doono Odinga maadaama ee 2017kii intaas ma taqaan ay la dhacay laakiin inta asay dawladda kuma u san jirin laakiin maanta dawladdu ma taqaan ay garab u tahay in asaga uu helayo iyo ma taqaan ay u badan tahay oo ninkan saaxiibkii ay ma taqaan ay aha ee Ruutana ee hawada ma taqaan laga saari doon waayo waxa la leeyahay kelinjin cid la yiraahdo oo ka soo jeedo madaxweyne ku xigeenka ee say dabeecadooda hore u ahayd haddii dalka hal mar ay qabsadaan kama degaan waayo waxaa ma taqaan soo maray Moy 22 sano wadanka xukumay saas daraadeed marka waa laga ilaalinayaa ninkana in wadanka uu ka dhiga boqortooyo oo isaga ma taqaan u gaar ah inuu ka dhigo yaa la diidan yahay wadankana way ka xukun jecel yihiin kuwan kale markay qabtaan way ka degaan doorashay qabtaan laakiin iyaga marka degaan doorashana ma qabanayaan okay soo lama dhigi karo dhanka kale labada madaxweyne hadda ka degaya iyo Raila Odinga labadooduba ka qabiil ahaan marka la yiraahdo waa ay ka qabiil badan yihiin ninka la yiraahdo William Ruto aad loo ka qabiil badan yihiin iskuna dhawa laakiin wadankan sidii sabab boqortooyadooda waxa iska leh cid la yiraahdo maxaa kukuyi iska leh markay kukuyi maadaama ay leedahay waxay doonaysaa in shantan sano loo diibo waxa Ruto ninka la yiraahdo Odinga kadibna nin kale oo matalan kukuyi hadana la keeno ayaa la doonayaa laakiin haddii kelinjin loo diibo taas suurtagal ma noqonayso oo khatiga ka saarayaan Raila Odinga waxa madaxweyne u ah hadda waa madaxweyne ku xigeen oo ah gabar kukuyi gabar kukuyi waa marka waxa uu miqmiqanayaa madaxweynaha hadda Uhuru Kenyatta marka Uhuru Kenyatta wuxuu miqmiqanayaa wuxuu doonayaa in daha gadaashisa inuu dalka inuu ka xukumo iyo matalan ay rabaa ninka ma madaxweyne noqonayo laakiin talada iyo wax kasta ninkaas siinayo waayo huru wuxuu leeyahay kambaniya waa weyn muddo ka kuleeyahay sidii kambaniyaasha caanaha soo saara dhan dalka isaas kale saas daraadeed marka wuxuu rabaa in aan canshuur fara badan inaan laga qaadin in mataqaana la faragelin ganacsigiisa wuxuuna ku samayn karaa madaxweyne isaga uu leeyahay haddii uu keensado ma faragelinayo laakiin hadda haduu Ruto kale ku soo baxo hadii uu soo galo kambaniyaasi dhulka ku daraya waxaa kale oo aan kugu daray madaxweynahan uu ka tagaya baa layidhi lacag fara badan oo deyn oo lagu leeyahay oo intaas oo bilyan oo dollar marka wuxuu sheegay baa layidhi ninka la yiraahdo Raila Odinga hadii uu ku guuleysto uu garab siiyo in deynahaas oo idin ee dalka lagu leeyahay in uu ka bixin doono uu ka nadiifin doono arrintaasina waa arrin uu ma garanayso aad iyo aad u soo dhaweeyay baa layidhi madaxweynaha hadda xilka degahaya Master Uhuru Kenyatta inta ayaan ku soo gabagabayn doonaa barnaamijkani falanqaynta siyaasadda waxaana igala qayb galay saaxiibkay bidhaanta dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid ah waxaana kaga tagin anagoo isku duuban sida ayay nabadgelyo.